Sultan Maxamed Muuse Cune faarixteer oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo wareysi kooban siiyey telefishanka Aerial ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeeray Boqor Ismaan Maxamuud Awbuur Madow oo ku taxaluuqa xubinta muranka badan dhalisay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee siyaasi Cabdirashiid Riyaraac. Sultan Maxamed Muuse Cune oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sidatan: waa mahadsan tahay cabdilaxi xudweyfi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa idiga iyo adiga iyo Aerial TV iyo intayna daawanaysaba, waana mahadsan tihiin, waan isu dhowey. Waxaan ku aqaanay waxaan ahayna kamuu soo bixin, intaa waan ku aqaanay uu ka hadlayay iyo in kale u qarsoonba. Buur Madow hadallo badan oo mukhtalifa oo isku jirjira oo nooc la nooc loo qaadaan la garanay buu ku hadlayay xalay. Waxaa ka mid ahaa dimuqraadiyadda Soomaaliland uu ka hadlayay, wuxuu kale ka hadlayay doorashooyinkan iyo waxyaabaha asxaabta uu ka hadlayay, shir iyo gogol ay dhigeen oo yidhi waa ka noqonayna uu ka hadlayay, arrimo badan oo caynkaas oo iskhilaafsan ayuu ka hadlay. Haddaan qodobqodobsi dul taago, horta marka hore waxaan idin sheegayaa waxa li waraabahu laf gurigiisa taallan oo ma roona, mid guriga kala taallan oo ma roona, baalka waraaba leedahay. Buur Madow gurigiisana uma roona, guryaha Soomaaliland ee kalena uma roona. In arriya raac, horta nin qabiil ku diiday ma jiro. Anigu waxaan moodayaa inaynu dowlad noqonay oo dimuqraadiyad wax liyaada qaadanay oo nidaam iyo wax laisku dooranayo sharci. Maan moodayaa anigu shabeele inaynu dowladeenu tahay dowlad beeleed oo beel lagu soo dhisay. Saa maanan moodayn, dadkuna ma moodayn. Qawaaniin iyo constitution meeshan yaalla in lagu noqonayo oo laisku hayo oo qofkii uu diiday la reebayo, qofkii uu soo geliyeyna la odhanayo, macnaha qofkii uu dee sharci ogolaadana meesha la keenayo, ila wax cadaalad oo waxa weeyaan kubisha kuwa dhexdhexaade ayaan moodayay. Laakiin baalka beela loo qaybsaday oo reer hebel iyo reer hebel loo qaybsaday anigu maanan moodayn. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishanka caalamiga Aerial, magaalada Burco. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.